qudaartii kosara kacay samaysay saaka 10 dooratina kayaan yaa lagu kala iibsaday maxaa ahaa awl raqiis 5 doori bar 6 doori 4 doori ahaaday sarukaan ayaa ku yimid guud ahaan qudaarta noocyada kala duwan ee suuqyada baladweyn kadib markii ay ganacsatada ay sheegeen in ay raadeen wax soo saarka dalagyada beeraha oo ay u aaneeyeen roob la'aanta iyo abaaraha baahsan ee ka jira gobolka qaar ka mid ah ganacsatada ku ganacsada suuqa qudaarta ee baladweyn ayaa arintaas RTN uga warramay maxaan joogaa suuqa qudaarta dabageed qudaarta sarakaca ku yimid wuxuuna ugu yimid wabigii oo biyo yareeyay iyo abaaraha jira awgeed marka saasuu sarakaca ugu yimid wax walbana waa qaaliyoobeen liintu waa qaaliyowday sida cambahoo kale mooskoo kale wax walba oo qudaaro magaalo soo gala sarakaca ku yimid waxa ku yimid wabigii biyo yareeyay abaaro waa iska jiraan roobkii la filinayo ma imaan qudaartii oo abaaro dhaceen wabigan iska guray yaanyadii oo awal sarakiiska ahayd oo hal doolar iyo aduu shan doolar iyo maalaasheed maanta 11 doolar ay maraysaa inta qudaarta kaleento iyadoo maaragtay waxa weeye biyihii dhalaan iska noqdeen way iska dhacsan tahay sidii kabsarta waxa weeye maaragtay bocorka iyo inta kaleento iyo liin dhalaanta iyo barbarooniga basbaaska way iska dhacsan yihiin waxaas wabiga oo dhanaanka ayaa keenay oon ceel xita macaan ama aan lahayn yaanyada xoga ayaa iska qaaliya 11 doolar maraysa liinta waxa weeye waa iska 2 doolar suguntada berimada 3 doolar iyo bara saasaa maaratay briiskooda ayaa lagu raysataa de ilaahayna abaarta naga qaado ilaahayna aan u sheegan inay wax kasta oo ka dhaca dunida ilaaha koonka ayaa abuurtay iskale wax kaloon aan u cabanaynana ma jiraan saraka waxaa keenay wabigii biyihii oo dhanaa noqday iyo ayadii waxa ahaayo wabigii iska guray oo biyaanta iska jirtay ayaa sababta keentay iyo ayadii oo ku dhacday cudur kaleento maaratay say dhaxanta kaleento abaaraha markii yimaada dhaxan baa iska timaado cudurkoodii camalo caleento iska cadaanaysa waxaa saas timid inay sare u kacdo yaayada iyo iyadoo awal rakiis aheed oo laga caajisay oo dadka beeraleyda wax maaratay dal ku siiyo ama ku maalgeliyo aysan jirin oo ninka markuu keenaba baabuurka markuu soo saaro baabuurka soo 3 bilood tabcay ama bilood baxaysay markuu soo saaro baabuurka xitaa iska bixi karin suuq qudaarta xoogaa sarakac oo waxaa laga dareemayaa xagga qudaarta ah cambaha kale iyo qaraha iyo sida khudradda nooca kale gadisan waxaana sababay xoogaa biyo la'aanta oo wabiga oo biyo yareeyey marka insha allahu tacaala ilaahay subxaanahu watacaala ha naga furmo roob ha noo keeno wabiga oo yaraaday oo biyo dhanaan noqday waxa ugu wacan waxyaabaha sidaasoo kale biyo la'aanta oo maaragtay dadka saameysay sidaas darteed qudradda oo noocyadeeda kala duwan xoogaa sixir barar ku kordhisay iyo suuqoo asna sidii horeba ahaynin arrimuhu waa sidaas liinta oo kale waxaa ka mid a batiiqa waxyaabahaasoo kale ka mid inshaallah waxyaabaha kaleo hadda qaaliya oo aada loo jeclaya waxaa ka mid a basasha sida cadayda amba basal guduudda qiimaha meesha aa jirta 10 doolar 15 doolar ama 20 doolar hadda waxay maraysaa 40 ilaa 38 doolar basal cadayda qiimihii aha jirta iyadana waxaan ku shaay 18 doolar u badnaan oo sida gobollada waqooyiga loo qaadi jiray hargeysa oo burco loo qaadi jiray hadda waxay maraysaa 45 doolar maadaama waxa sarakac u keenay webiga u guray oo biyo la'aan baahsan ka jirto oo beerihi matooradii wax lagu waraabiyo webiga aysan jirin meelaha qaarkood waxaa u malaysaaba inuu webiga dhexdiisa aado burcadii meeshii ciiddii ee labada dhinac webiga ka maray waxaa u sababa abaaraha abaaraha webigoo biyo yareeyey oo biyihiisu ay hadda yaraadeen shan abdi jimcaale RTN baladweyn abka dahab blas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil macmiil ma ogtahay shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab blas oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabbay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab blas waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba haddaba sidee ayuu u shaqeynaya applicationka dahab blas gal app store-ka ama play store-ka mobaylkaaga kadibna raadi dahab blas marka uu kuu soo dego isdiiwaangeli adiga oo raaciya weydiimaha isdiiwaangelin ugu horrayn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana baaswood kuu gaara ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga ii dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab blas adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan 126 dollar oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa
abka dahab plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahab bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega mpesa ee dalka kenya ayaa sagana lacag ugu xawli kartaa haddii kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaa adigaa ka helaysaa abka dahab plus adigoo dhammaan ba xirmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara haddii kasta iyo xilli kastaba dahab plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus gacaliso waa ku salaam salaam marabay awe lacagtii biilkii maanta lacagtaaga qiimo badnaa tani intaas sano ku dubaray maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi macquul ma alxamdulilah ilaahda maad iska leh yasar allah ila soo cus anuu sheega waxaan ku guulaystay inaa ooyaayga soo dhumar dambe ima burinaysa bajaajan ku guulaystay anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan ku dhahay dhaka dhagaan ku dhagaa bajaaj lacagtan kalisa adigana haya haya farxadda ii sheeg anagu waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahab ah shirkadda isgaarsiinta somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso macamiil ku shubo kaarka hadalka ama internet somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadiyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub bajaaj lacag iyo hadiyado kale badan.